السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته دمان والسلام يا عبد القالقة من كسر الدنيا على ذلك جوكتان واشتاد كيني اشتاد شرماركي وحادي يا فرحادي يبقى قاعدين على رموج جراد دمان أرضي دمار قوري ما تخانا انت ذلك بضم أرضي دمار تخانا هدف كوضا يشروع دوضا يقينون كوضا راعي هادي يا دمان ايغانا وقوهم بليانيا من دا كسوكي waxaan horto idii sheegaya marka aniga wax idin baraya aad baan u jeclahay xirfadan waxbarista aad iyo aad waayo waxaan jeclahay inaan ardayga aan sida saxda ah wax u fahamsiiyo yacni you know markaad tahay you are passionate about inaad dadka sida saxda ah sida runta wax u fahamsiiso oo waxyaabo muhiim u leh maanta insha allah waxaynu ka hadli doonaa awoodda qorshaha ee leedahay plan waa maxay horto dhowr jeer baynu ka hadlaynaa qof kasta wuxuu wax u baahan yahay structure inuu samaysto plaankuna wuxuu hoos yimaadaa waxyaabo badan waxaynu badi laga hadlaa waa trading plan wuxuu ku socdaana waa ganacsigan qorshihiisa kaa waa meel inaga dhig waynu wada fahamsannahay maanta laakiin badi dad baa lahayn hadda dalku weydiin ma leedaa indhaha taagaysa trade planku waa maxay risk managementigaaga money managementigaaga strategiyadaada qaynuunkeeda shuruucdeeda ruleskeeda aad raacayso ayaa waxa loo yaqaanaa trading plan okay waxaa kaloo jiro financial plan haddaad dadka ku dhaho financial plan ma leedahay indhaha taagaysa okay workout plan ayaa jira isagana oo dhanka jimicsiga iyo caafimaadkaaga workout plan ayaa la marka plan why plan is so important boys and girls why plan wuxuu qorshahaas inoogu fiican yahay waa muhiim sababtu wax waaye wax kasta wuxuu u baahan yahay marka hore preparation wax loo yaqaano in isu diyaarin markaa rabaan in workout plan inaan tusaale trading plan inaan sameeyo isu diyaarintiis waa maxay maxaa waaye plan inaan dejisto oo istraatiijiyadeeda shuruucdeeda waxeed kadibna structureka aan hoos soo dhigo subax kasta marka si aan hadafka planka aan u gaaro aan qaynuunka aan raacay joogteynta liga baahay maxaa liga baahay forecastingka inaan sameeyo journalingka aan sameeyo backtestingka aan sameeyo so on financial plan baa soo hartay horta buugga aan kagala talinaya financial planka aad iyo aad waa buuggan loo yaqaano the richest man in babylon waa buug aad u fiican waa buug aad iyo aad u fiican buugga quote oo aad iyo aad ii anfacay waxa waaye a part of all you earn is yours to keep xaqiiqdi waa wax caadi aad caqliyadeeda bini aadamka mataqaana a part of all you earn wuxuu kuleeyahay a part of all you earn is yours to keep waa cajiib xaqiiqdi ya waa cajiib marka wuxuu kuleeyahay wax kastoo aa shaqaysatay oo adigu lacagtaada eta ya wax kastoo lacagtaada adigu aad shaqaysatay is yours to keep adiga horta kow waa inaad iska bilowda inaad wax iska siiso ya intaadan ninka korontada lacagta u dirin intaadan ninka biyaha lacagta u dirin intaadan mataqaanaa masruufka reerkaaga iyo budgetkaaga aad bixinba marka hore bal adiga adiga xoogaha yar yaa sefin samayso oo kuleeyahay adaa soo daara adaa soo dhido marka ka waran waxaag haddaad iskaga qarbuddo dadka kale cabdi xumo waaya markii dadka kale aada lacagihii ka bixinaysa adi nafta aad waxba meel uga dhigin yani dhigaalka ka hadlaya quotkas a part of all you earn is yours to keep aad iyo aad baan maskaxdeed markii aad iyo aad ugu celceliyo baa aad u fahmay a part of all you earn is yours to keep maanta personally soomaalideen wax waaye $1,000 ba maanta shaqaynaya $1,000 waa shaclalala siido marka talo haddaad idin siinaya financial plan samee oo aad ka samaynaysid bishii intaad qabatid haddii fifteen maku dhahayo just 10% meel ka dhigo 10%-ga meesha aad dhigaysana qorshe u samey fadlan qorshe u samey haddii yacni aan savingka sameyo bil kasta 10%-ga aan samaynayo after 1 year intaa markii gaadho hawshaase ku qabanaya yes aad iyo aad waa fahanta umalayna hoosha si kuuna ya hoosha kuuna hoosha doonta ahaato yacni investment a ahaato haday rabto aad investment aad ku samaynayso
kaba dhaqaale haddaad samaynaysid, oo tusaale ganacsi kale business kale haddaad samaynaysid, because annaga trading waa business, job maaha. Dadka waxay u moodaan job maalin kasta maaha, wax la shaqeeyo maaha, shaqo maaha, meeshan waa ganacsi. So financial plan waa inaan leedahay anniga exactly. Hadda 15% ayaa financial plan ya 15%. I know long run after 6 to 7 months or even 12 months hadii hadafkan kale ay gaaro, business kaas oo qorsheynaa sanad adoo in business ki financial plan oo sameysan. Business ka marka lacag soo saarta asayna 10% ayaa kamel dhigaysa qorshe kale oo sameysan. Muhiimadu waa maxay inaad dhexda usoo gashid adiga cycle-ka inaad noqoto adi waa kan, then multiple source of income dhexda ugu dhex jirtid. Multiple source of income waa naqaana soomaa income badan meelo kaasoo gala waa inaad leedahay. Okay, income badan waa inaad leedahay, caqli xumo waaye. Okay, income badan waa inaad leedahay adiga dhexda aad ku jirtid, waxaagana ay sidaas waxaagana ay sidaas mataqaana ay dhexda aad ugu jirto. Adiga waa kuka agan ganacsi baa ka socda, ganacsigii waxaa samaysa qorshihii baa haddana kan dhalay, kan bisna qorsha ka samaysa qorshihii baa kan dhalay, kan dadka sidaasay ku taajireen, consistency way ku taajireen. Ma aha hal ganacsi intaad ku ekaato wixii soo saara aad burbursid, qorshe la'aan aad noqoto, xildhoodii dee awoowahay baa wuxuu dhihi jiray, awoowe wuxuu yiri rag waxa ugu daran buu yiri, calush lacayaar iyo ciil kama bax, calush islacayaar iyo ciil kama bax. Calush lacayaar waa macnin maanta lacagaa soo gelisays marka suuqo gelaya waa burburinaya. Hadhooda dhigaal ma leh, waxba ma leh, waxba kusoo boodaya, wa ciishoonaya, alla dahlakay wax kale hadiya la yaawaca ala xitaa waxaas waxaa nolol maaha. Marka waa plan aan leedahay, and that's why aniga aan u jeclahay qorshe, qalin iyo buug iskuul saar, qorshe, what is your plan. Aniga marka qofka igala hadlo lack of financial, ayna slide like okay, waxaad qabataa dunyo lacag $100 bishii qaata shaqaalnimo, okay shaqaalada $100 ayay maxaa meel maxaa wa dhigtaa meel kulaha maxaa hadalba ayay korontada saas waa, biyihii saas waa, biilka saas waa, saas wixii soo hara aniga shopping. Adiga firiya sidee marka xorriyad u helaysaa, sidee dhaqaale u beesha 10% maanta waxba maaha. Marka u fiirso $100 waa meeqa, meel ka dhig, just even meel ku tuur. Mucjiso marka leedahay, marka balaankaas markii aad compoundka mucjiso waay, markii aad bil kasta ama lacagtu waayo, si kastaba haddii lacag lagu soo diraa jeli karta, si haddii lacagaad heshay si kale lacag. Muhiimadu waa maxay inaad safe sameyso. Marka financial saddex strategy waa maxay? Safe, inaad wixii safe gareyso. Okay, waa kan aan keep invest waa saddex laasbate, shaqee oo lacagta aan gare, then keep hayso asii deenin alush lacayaar ha noqonin, then invest samee, that's it. Walaali dadku maanta waxay noogu hormarina maaha aqoon la'aan, maaha dadku maanta waxay noogu maaha xoola la'aan, inaan anagu xoola haysan maaha, qorshe la'aan bay inoogu hormarin. Runtaa fiican, qorshe la'aan bay inoogu hormarin dadka maanta, qorshe leeyahay ayaga, they know what they earning, they know how much they sameynayaan saving and how much they u gaadho invest sameynayaan, that's it. So keep kan ayaa very important anaga maanta Soomaali hadii nahay, tan waay eer waxa gaarayna maanta, you keep plan samee, keep it lacata fursadaha laga faa'iidaysto. Marka aan waa tan keep what us not adiga le investment in kugu soo laabato uu Ilaahay kugu talagalay, waa adiga kugu soo laabanaysa. Hadii aad intaas samayso, haddana aad tuureyso adiga cirka roobkooga adeero adhooda calacalin. Dad badan maanta waxaa jira shaqeeya, markay imaadaan decent jobs ay hayaan, then the lack of financial freedom wuxuu ku imaadaa adoo shaqeynaya oo ganacsiyo kala samayn karta, ganacsiyo kala samayn karta, multiple source of income yalla. Waxaa soo horay work plan is very easy. Horta mid aan idiin sheegaya work plan, qofka anigu hadda personally body weight
baan isticmaalaa plan ah bodyweight. Waa maxay in jirkayga aan ku jimicsado push-ups-ki inin application aa jira. Application-ka marka wuxuu kuleeyahay 3 bilood la waa 3 bilood workout oo body weight iyo waxay u qashisay 3 bilood. Allah musta'aan, oo waxa ay tahay birti iyo la qaadaya dumbbells-ku iyala wa soo diyaarsaday. Waxay u diyaar workout plan-kayga muhiimadu waa maxay? Inaan raaco shuruucdis. Okay, inaan raaco shuruucdis workout plan uu leeyahay. Wa raacsaa cunooyinka qaarna iska ilaalisa, sida cunooyinka cunooyin maxaa iska ilaalina, just very simple acidic food ka iska ilaali. Cunooyinka acidica oo yacni kugu kicin karo ulcerka ama peptic ulcer ama gastric bay Soomaali dhana. Cunooyinka la diriraya dheefshiidka, la diriraya unugyadaada iska ilaali. Just maxaa rabnaa cunno alkaline inaan cunno, cunno alkaline oo jirkaaga ku kicinaynin, ku siinaynin daaco qurun, ku siinaynin gastric, ku siinaynin just alkaline. Cunooyinka maxaa kamid, avokadada kamida, maxaa kamida koostooyinka kamida, maxaa kamid brisk waa alkaline. Laakiin haddii too much suugo oo lagu kariyey basbaas badatay, lagu kariyey toon badatay, waa acidic, it's very dangerous. Okay, waxyaabaha waa iska ilaalinaysa kuklul oo dhammaan. So you stay alkaline. Alkaline maxaa kaloo biyaha inaad basato, it's very important. Jirkaaga 100% waa biyaha. Biyaha qorshe inaad samayso. Aniga waaga aan biyaha bilaabaya xaqiiqdii nin oon badan baa ahaa, markasta hiraahiraayd oon. Laakiin hadda igama agfog waa kan, baal baa usoo baxay, waan track gareeyaa application xasuusiyaa samaystay, you know, wixii inaan ku dadaashid waa gandhood indhaha taagaysa. Waa muhiim. Midda labaad, walaalahay qaali, marka intaa imaado plan aad samayso, waxaa jiro learning plan ayaa haddana jira, barashadii waxay u baahan tahay qorshe. Experience, wax kasta qorsha ku geedaama noloshaada. Okay, waxbarashada qorshe u baahan tahay. Hadda trading markii la imaanayo, waxay muwaalintiin waxaa jira anu macalin baa eeg sida wax loo baro, sababta ii jeceshiina wax la baraayo, sababta wax waa aqaan sida qofku wax loo baro. Waxayna ka imaataa ani marka hore inaad barto sida wax loo barto, oo muhiim marka hore inaad taqaan sida wax loo barto. Qorshu ayuu leeyahay waxbarashada. Marka hadda waxaan rabaa insha allah inaan idii gudagalo, orto arda badan baa jirta maasha allah isoo abroad gareysay, aad ba umahadsanin oo xaqiiqda ku kacay. Marka hadda waxaan rabaa insha allah orto kow qofku maanta cilmi uu ku lahaan karaa saku yani technicalka eg information badan maanta youtube ka buuxa jiro technical technical technical. Maxaadan u arkeen wax psychology way qariyaan badi, qaarna maba yaqaanin. Okay, haddii ka waran psychological control aad tahay oo yacni psychologigaagii aad controls, horta psychology waa maxay inaad tahaan ma waay mootahay. Psychology wax kale ma aha study, waa barashada mental process, caqligaa siduu u shaqeynaya, and human behavior iyo habdhaqankaaga. Intaas un waay dee procedureka caqliga habdhaqa yacni siduu u shaqeeyo, kadibna habdhaqanka uu marka caqliga waxa inputska ku shubto ayaa wuxuu controlaya behaviorkaaga. Maanta marka waxa idin kala dirro walaalayaal, wax kale maaha, inputs khaldan baa idin ku shubaa idin dhahay, oo khaldan oo saxan maaha. Because of inputska khaldan muxuu sababayaa markii aad environment-iga imaataan ma islaho. Because of inputsku wuxuu sameeyaa belief aaminaad. So output-ka aad arkayso yani marka aad doodina marka aad imaatin outer structure-ki aad banaanka imaataan environment-iga trading-ka aad imaataan oo suuqa isku daydaan, maxaa dhacayo? Aminaad waa aminaad kale, suuqu waa hab kale. So wixii ka imaad marka inaan fahmo inputs-ka waa khaldan in la ku shubayo suuqan waa 100%, suuqan loss male, suuqan akhlaaq uma baahna, iyo structure suuqa iska soo socda, iska cilmi barta cilmiga psychology yani technical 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 uu taas un waa kiyar taas waa taan dhahayo. So haddii psychology-gaagu control yahay, you make money lacaga sameyn. Haddii aad haysata system 99% shaqeynayo, ama strategiyad 99 ama technical 99 shaqeynayo, haddii haysatid oo psychology-gaagu uu sida saxda ahayn, waxaan ku dhahay lacag ma sameyn kartid. Very simple. Marka waay bother, maxaa isku dhibaysaan? Waa waxaan ka hor taagana ani waxaan hubaa oo aan ku dhaarinaya walaalahayo, hadduu qofka traderka saxda ah wuxuu og yahay
experience ahaan oo aniga aan kow ka ahay, waxaan ogahay in loosaskayga iyo faa'iidadii loosaskayga badan yihiin. Weli waxaan ogahay oo hadda aan hubaanti ku dhaaran karaa haddii ganacsiga aan kusii jirayo 5 sano, 2 sano dambe, 3 sano, insha Allah in loosaskay mar kasta badanayaan, loosas badan aan la kulmaayo. Laakiin self trustigayga iyo self controlka ayaa wuxuu ii sheegayaa haddii aan xakameeyo khasaarahayga ma igu dhici doonto, ma igu dhici doonto inaan ganacsigan suuqa aan ka baxo. Waa maqashay hebel baa suuq ka baxay ama hebel baa kacay? Haddaa maqashay, muxuu ku kacay hebel? Akhlaaq xumo, qorshe la'aan, cabsi buu ku kacay. Intee aragteen ganacsi kacaya? Ganacsigan waa lagu kacaa, waa kacaysaa haddii aadan sida saxda aadan u helin. So marka waxaan ku dhahayaa hadda, looskan waaweyn aad gelayso suuqu muu sababin, istiraatiijiyadda may sababin. Ee muhiimu inaad fahanta adigaa sababay, adigaa waaye kansaasiya. Annaga markaa saan dhehenno oo consistency-gan saasiya, looskan we know is natural. So mar kastoo sidaan nagu soo aado ma xanaaqayno, xanaaq ma jiro. Okay, xanaaq ma jiro. Marka maxaan samaynaynaa? Inaynu samayno akhlaaq aan la imaano, aynu ku kontrolno. Okay, the next trade, adoo system iyo process iyo qaynuunkaagi ruleskaagi raaca, ruuxa wuxuu akhlaaqdu ka hadlaa. Akhlaaq ma naqaan? Akhlaaq waa waxay ku hormareen dadka, waxaan ku hormarnay. Marka waa kasa, marka money managementigaas oo riskigeena badbaadinayna mar kasta oo stop lossyadeeni iyo xisaabtankeeni iyo waxeene ayaa adhow inoo sahlaa inaynu ka faa'iidaysano big moveska markaynu nagu soo aado faa'iidooyinkii inaynu haysan karin tradekeena. Laakiin ka war haddaad isbarakiciso, maxaa ku trade garanaysa? Caawa, maxaa kaga garanaysa? Marka waa muhiimadda. Waxa kale oo muhiim ah qofka mar kasta inuu akhriyo, taxliiliyo naftiisa oo istaxliiliya isaga. Intuusa suuqa marka hore istaxliilin, war adiga istaxliili. Ma waxaa tahay consistency mise correction baa ku jirtaa? You see, haddii correction ku jirtid mu consistency ma noqon kartid? Ma noqon kartid? Marka waa inaad istaxliilisa adiga, waa muhiim. Dadka muhiimadda waxa waa marka tartiib ulaale inaad waxu bilowdaan baa idin kala talinaya. You know, degdegan naga daaya waxaa ma lagu taajiro. Warba halkan dhaqsa haddii lagu taajirayo waa waalintiin. Adduunkan dadku kuli way taajir lahay. Tartiib waa ganacsi, shaqo ma ganacsi waaye, xorriyadda haysa wax kasta. Yes, laakiin ma laha tartiib. Trade walba su'aal sababta maxaa ka dambeeyay, sidee u manage gareys waxyaabaha dhammaan walaal, waa inaad isweydiin karto. Wax maaha liska soo dhaca, cirka kaaga soo dhacaya maaha. Anu markasta waxaan dhahaa malakumoodka dhaqaalahaaga waa psychologiga. Why? Because haddii psychologigaa si saxanayn lacagta waa khasaaraysaa, waa xanaaqaysaa, waa degdegaysaa, waa cabsanaysaa, and then waa lacagta waa gubtay. Marka muhiimadda marka maxay tahay walaalayaal? La qabsi baynu u baahannahay. Adaptigu waa naqaana maanta magaala haddii aad aadayso, magaalo kugusha haddii aado laqabsiga kaaga baahanta, luuqadeeda inaad fahanto, cimiladeeda inaad fahanto, wadooyinkeeda iyo jidadkeeda inaad fahanto, magacyada xaafadaha fahanto. Dewa soomaa haddii logically waa fahmaysaa. Suuqana walaalayaal sidaasi la mid ayay u baahantaa laqabsi. Haddii aad laqabsi helin waa kuu dhammaata. Yacni meesha dadka halka marka u ordisaadina halka usoo jeedo markasta waa lagu jiilaya, dusha madaxa kaagaysa war halkee maxaa igu dhaqbaaleed, haddana waa isku daysa halkooda inaa u orod. Haddana yacni anigu tusaale kale aan kusoo qaato, hadda kasoo qaad adoo 500,000 dad dhinaci u ordaayeen aadan u ordin oo dhanka kale u ordinta ama 500,000 oo ugaar ah oo
loo yaqaan geesibciidka ama loo dibi maxalla lo'dan duureedka loo yaqaan ama loo yaqaan, haddii dhinac u ordaysaadan dhinaca kale u ordaa dhankooda ku orda, maxaa kuu dhaca? De geeska kuu qaadayaan waa dhimanaysa. Mid kale oon ku tusaalay waxa waaye webiga, haddii ka war dhanka u socdaas dhaad maanta dhan u dabaalo, haddii la daala aakhirna waxa waaye way ku tuurayaan. Marka anagu marka kii Soomaaliga xariibka waa imaanayaa, cadaabti ma u baahno, ma la qabsado, waa iska soo gala lacag ishka u fiirinaya. Marka we have to adapt. Marka dhahay adapt, sababtu waxay tahay ganacsatada suuqan markay imaanayaan, weliba dhalinyarada Soomaali waxay u moodayaan suuqan inuu ka duwaneen cultural environment-iga, yeah. Cultural environment-iga caadiga ay kusoo dhaqmeen. Haddii Soomaaliya joogto, dadka Soomaaliya haddii dhaqan bay leen culture sama Soomaaliya ayaa tusaale. So waxay u moodayaa inuu ka duwaneen cultural environment-iga, habdhaqankiisii, caadooyinkiisii, inay waxba ka duwaneen. Okay, marka caadooyinka ayana maxaa ka mid ah, marka haddaynu waxyaalaha lagu soo kordhin maxaa ka mid ah, waxaa ka mid ahaa oo aan aad ugu soo celceliyo waxa waaye waxaa ka mid ah oo aad ugu soo celceliyo waxaa ka mid ah self control ayaa caadooyinkeena ka mid ah. Self control-ka horto traderka waxa looga baahan yahay inuu adapt gareeyo, markii kadib uu sameeyo self control iyo self trust. Hadda self trust iyo self control iskama yimaadaan, yani qofku iskagama yimaadaan, waa inuu isaga fahmo inuu gudihiisa ku jira, kadib uu soo saarto, uu isticmaalo tools. Laakiin ka waran dhammaanteen ma wada haysano self control, mabana lagu soo barbaarin ya, waayo waxaynu kusoo barbaarnay structure environment, qaab dhismeed gey, waxaynu kusoo barbaarnay qaab dhismeed loo hagaajiyey abtigii ama hooyadii ama adeerkii ama whatever family member-kaaga, qaab dhismeed bay sameeyeen, structure-kay sameeyeen, waa inaan raacdo ya. Marka habdhaqankaaga marku waaga waa lagu control jiray, behaviorkaaga waa la kontrolayay, soomaaha habdhaqankaaga waa la kontrolayay. Haddaad dugsiga gambiso waa lagu qaraaci jiray, haddaad qur-aanka dhameyso okay, nana ciyaal qaybinaya, waa dareemaysaa punishment and reward. Punishment waxa waaye haddaad si khaldan wax u sameyso loo baahneen, ayaga si u baahan yihiin aadad u sameyn, takhallus waa lagaa takhallusay, waa lagu qaraacayaa. Laba xanuun baynu markaa kasoo dhexalnay. Marka environment ga maxaynu kasoo dhalan, ayaga purpose-kooda waa maxay? Inay manipulate, inay nagu sameeyaan, yani manipulate waa maxay? In qofku si aadan raali ka intu ku kontrolo, si markaa society-ga caadooyinkooda aad u yeelato. Hadda waa ogeedeen cultural waa waxa jirtay islaamka, weliba diinteena tusaale xili waxa jirtay haweeneyda la aasi jiray. Okay, haweena la aasi jiray, soo ninka gabar dhala markay qaan gaadho u labisa uu kaxeyn uu soo, haddii kale wuxuu ka baqi jiray social environment, yani social structure ama social environment, in hadhoodu ay ku ceyb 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 ay ugu jirto asaga ha fikirkiisu aaminaadtaas markay jirta ka war aaminaad awoodda leeda ka war aaminaad sida u daqan tahay markaa indhaha aaminaadda khaldan warheer wixi karta qof dhan uu cunugtiisu uu intu qaado geeyo aaso aaminaad awooddaas leh, waayo waa structure environment. Marka maanta annaga behaviorkeeni ayaa la kontrolaya, expectationkeena abtii baa ku dabaraacaya, walaalkaa weyn baa ku dabaraaci jiray, habeer walaasha kale waa lagu qaraaci, waa ilaa dantooda adiga sida yani conform inaa same society expectation rabitaanka ayaga society meesha ku geeda. Maantana waxaa lagu leh dhaqankeena sidaa maaha dhaqan Soomaali u arkay sadalka ba adeegsan kusbarun dhaqan baj. Marka external forces ayaa jira wax dibadda ka baxsan oo annaga na qasbaya, oo marka aynu habka sidaa saxda aynu u sameynno, haddii kale
system waxa marka jiray reward and punishment sida kasoo hadlay hadda sidaas mise okay good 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 allo abaal marina allo ya allo amana ya wa madax salaax raad hadii aad khilaafto oo hal dilo wax hal qabto macallinka dugsiga waa ku duubaya oo ku dilaya guriga waa lagu wacanaada oo lagu dilaya marka waxyaabahaas jiray marka hadda ka waran marka wax hab ayaga ogol yihiin waxaa jira desired manner hab ayaga ogol yihiin baa jira oo haddii aad u dhaqato aad heleyso reward hab ayaga ayaga ogoleen haddii aad u dhaqanto aad heleyso punishment ama in lagu xukumo lagu dilo hadda maxaynu kala kulanay marka punishment qof markii la punishment sameynaya laba wax punishment-ga physically wuu noqdaa mentally wuu noqdaa qof haddii caqliyan loo dilo ama loo dhaawaco wuxuu imaadaa waa emotional pain shucuur ahaan inuu xanuusto haddii physically ahaan loo dilana wuxuu sameeyaa physical pain in jirka ahaan macalin maanta loo ku dilaya ama qof maanta uul kula dhacay madareemsia physical pain so waxyaabahaas ilaahay kugu dhaashay qof kaa awoodo inaa oo sidaa kugu brogramin jiro oo sidaa maanta marka natural marka maxaad dhisaysaa aaminaad ku geedaaman wax inaad adigana xoog ku raadi karto aniga maanta qalaadaya energy iga dhammaynaysin mi aaminaysin because of waxaa ilaahay lantaadi sidaas lagu soo sameeyey waa traditional marka haddii aniga ku dhawayo adii marka hadda aaminaadi waxa ku shaqeynaysaa wixii baa manipulate garayn karaa wixii baa aniga sidii aan rabay in lai sameeyo waa because of habdhaqan sidaasaa soo aragtay waa kugu dhib hadhowda inaad raacdo waxyaabaha kale so ilaahan kugu dhaadhshay mental frameworkaasa halkan la imaanay caqligaasa halkan la imaanay waxa rabnaa marka inaynu guul gaarno ma gaarayna ma gaarayno because waxaan soo baranay haddii awood aan yeelno aynu wax ku xukumi karno wax ku qasbi karno yaa gudaheena sidaasa ku brogramsan banaanka wax waa ka bedeli karnaa banaanka wax waa ka bedeli kartaa hadda tusaale that's why maanta dhan makaa yeelayaan walaalahay soomaaliyeed makaa yeelayaan sakulij sakulij because maanta dhan muxuu istraatiji istraatiji kale u aadayaa wuxuu u raadsanaa hub uu wax ku bedeli karo buqiidiye environmentga waa inaa ka salga sir baad anu waxaa lasoo kumay eega habeen baan garanayaa yar baa jiray qaar allaha siiyo waqti baan siinay waan la hadlay so waa ogta marka dad qofka marka adiga aad caqli ahaan u kortay sakolojigana marka waa ii dhisan yahay marka aniga hadalkay ma ujeedo ma ujeedo ase waxbuu qasab buu wili raadinayaa marka chance weyn buu haysto igaga faa'idaysan kar lakin ma ka faa'idaysan wuxuu leeyahay xilli waxaan bartay oo suuqa khasaaraba jirin london session baa lalaha leeyahay anuu leeyahay eeg ani marka waa daraysana marka qofka eeg wuxuu aaminsan yahay unbogo qof meel u caddaa meel kale ka mudo waxaasuu cad buu haddii si kastaan maanta dhan ugu sheekeynayo mi qaadanaya sheekadee bas kuma socoto so marka waxaa dhacday physical pain emotional pain qofkii wuxuu ku soo bartay oo ku brogramsmay wax intii manipulate lagu sameeyo la qabsan karo gudahaaga sidaasa ku brogramsan caqligiba halkan la imaanay marka waxaa rabnaa environmentkan banaanka ee trainingka inaynu sidaa aragno uu noo yeelo adoo taa yaraantaadi xambaarsanaaba halkan waxaa nimi niman forkaski jooga kheer allaha siiyey oo waxba nagu dhaamin kaliga waalo horeer waalo kula waashu wanaag waa niman ogtahay adoo waxaaga xambaarsanaa haddana niman kalaka technicalki loos dhan lagaa qaranayo weligaa ma aragtay weligood ayagoo ka saaraya ma suurin kadaro soomaalia kadaro dibi dhabeena xariifiin kala halka waa kasoo duldhacay boqol halkaas ka dhacdaanayeelkhasaare mudadaala technical bardooy waxyaa naga sii dartay de waa kudar kudar labaha adu day eeg markasta xisaabtaa hal hal kudar laba lay noqone laba laba kudar afar ma dhinto ma dhimayso de
socoteni baa mid kale nalogu soo daray, marka maya dhimays way saa'idaysa, way nagu sii saa'iday, aaminadu way sii saa'iday. Weliba ay marka qaar ay na tusayaan ayuu faa'iday, ama xilliga technicalkooda uu sax noqdo haddana lagu sii tuso, ooy run waay baa leeg anay maya hadda yaa ku badbaadinaya, yaa ku badbaadinaya. Marka been baa ila aamintee aaminaadaadi, aaminaadka lagu sii daray waa laba aamin combined noqdeen, it is very hard. Ilaa marka hal mida ku sheegay haddada dhegahaaga dir, hal mid waa inaad barata, weliba ganacsada hadaa rabto suuqa inaad ka noqoto. Mental resource-ka caqligeena ilaa yaraantiin lasoo baray iyo shaksiyadan kale ay kusoo shubeen oo khaldan oo aynu u isticmaalno nolosheena inaan maaliyum wax ku helno ama aynu isticmaali jirna sida qasabka, wax in la qasbo, wax in la dabadabaayo, in wax la khayaano, in wax yaa la beeneeyo. Caqligan sida saxda halkan looga shaqeeyo adduunkan iyo society-gan ama culture-alkan, eg culturalkan exactly, caqligan halkan suuqan kama shaqeeyo. Hawa war dhul maxaynu ku daalnaa? Caqligan sida khaldan usoo programsan halkan ma ka shaqeeyo, mana ka shaqeyn doono, weligeedna kama shaqeynaa. Ile waxaan kuu sheegay awoodda loo adeegsanayo suuqan iyo xukunkiisa iyo powerkiisa, dad farakutris wa, dad farakutris oo lacagtii weyn hayay kaliya wa, adiga kama midi hab strategy lagu keeno hab halka dus hal. You have nothing to do with that. Wax adiga farahaaga ku jira oo aad kontrooli karto, qasbi karto, xoog ku qaadi karto, ma jiro. Sidoo si lamid ah adigana suuqa awood kuguma laha, kontrolna kuguma laha. Waxaad tahayna maba yaqaan ba, anaa runtuuse Soomaali faar xaawa nimco jamiilo ciisho eeg Maxamed Yuusuf ur waxaad tahay ma yaqaan. It doesn't know you. Majiis baa ta, ma il baa laada, ma khafiifsan tahay, ma fudud tahay, ma dabeecad xun, ma dabeecad wanaagsan tahay, ma socotaa, ma lugaysaa. War he doesn't care. War bachelor miyaa wadataa, degree miyaa wadataa, is caqli ma leedahay, caqli fiican, caqli xun ma leedahay. War he doesn't care. Eeg that environment-igan weliba business-kan waa business ku adag adduunka, saas ku noqdaa saakuli. Maanta haddaad dhakhtar soo noqotay halkana imaatay, waxaas leedahay guushi alka kasoo kaa halkana ka gaari kartaa, isku mid maa anaa runta kuu sheegay. Haddii marka suuqa aadan kontrooli karin, optionka soo baxaya dhegeysta, haddaadan suuq kontrooli karin, suuquna awood kugu lahayn, waasanu kontrooli karin. Hadda marka damaanada adiga inaad qaatid waa waxaa fiirinaysid, waxa u arkaysa habdhaqankaaga kulli. Marka taasi responsibility waa maayo maxa ku qeylinaya, waa inaad fahanto aniga waa ay kan sababa inaan inta suuq soo qabta gacanta i qabta ima dhihin intaasoo lod igu gal, 30 lod igu gal, 50 lod igu dhaqan, akoonkaygii 50,000 ahaa hal maalin kaga dhex bax, kuma dhihin suuq. Responsibility adiga inaad qaadatid waa ay habdhaqankaaga iyo behavior inaad qaadatid waa. Marka waa inaad fahanto behaviorkaagana maxaa kontrolaya, aaminaadaada haddaad rabto behavior saxan oo suuqii, waa inaad bedesha aaminaadaada. Hadda aaminaadaada ayaa shucuurtaadi ayada keenaysa, because markasto aaminaadaadi charge ayay noqonaysaa, emotion awood badan baa ku xirmaya. And then wanafa suuqaadi imaato oo shucuurtaadi ee beliefkaagii la challenge gareeyo, shucuurta markasta si signal kugu soo degaysa, kuu sheegaya war waxaa nagu shubtay, wax ka baxsan baa dhacaya, maxaa khaldan ma khayaani kartid. And exactly wax dhacaya marka controlkaaga yani behaviorkaaga uu noqdo behavior la saadaalin karin, aad akoonka kubta, suuqa kubta dagaalanto, naxdo, cabsato, argagaxdo. So marka maxay tahay marka muhiimadda, muhiimadda marka haddii adiga responsibility habdhaqankeedii, aaminaadeedii, shucuurteedi adiga alaaba inaad xaqaadato suuq. Marka dee qofka keliya marka kontrolka loo baahan yahay maaha inaad suuqi adiga maaha ee keliya, kontrolka wuxuu hoos imaanayaa
adiga kaliya yourself, that's it. Adiga kaliya inaad isu kontrolsho waay, haddaan suuqa kontrooli karin, asagana ku kontrooli karin, that's it. Waxaa marka muhiimadda nagu galeen, that's it, waa inaad adiga isu kontrolsho, control yourself. Waxaan dhan adaa maa ganacsi ahaan suuqan trader, hadaad adaa awoodda leh lacag intaad rabto inaad siiso, adaa awoodda lacag intaad rabto inaad khasarto, that's it. Adiga waa the complete choice is yours, whether suuq inaad lacag ka qaadato ama lacagtaad inaad traderada kale aad siiso. Ma intee jeer kugu dhacday akhlaaq xumadaada? Leeg lacagtaada aad maala yacni maaliyo maa ku khasaarisa, anig jeerkay kusoo dhacaysaa transaction ka dhacaya markasta trading, ma buy iyo sell soo maahtay markasta aniga aan buy dhaho adigana aad si khaldan sell usoo dhaxdo oo guuldareysato, lacagtaada dadkii buy-ga dhah ayaa qaata. Waa inaad saa u fahanta psychologically. Marka sidee marka u dooran kartaa inaad adigu isu xakamayso? Waxaad u dooran kartaa marka hore inaad u baahan tahay psychological factors oo aan suuqan waxba ka gelin, technical aan waxba ka gelin, psychological factors u baahan tahay inaad maanta caqligaaga fahanto, habdhaqankaaga fahanto, shucuurtaada fahanto, disciplinekaagana waxa aad dhahdo aad samayna aad samayso, suuqan waxba kama gelin. Marka waaye marka maxaa knowledge badan suuqa uga raadinaysa, hab strategy u aadaysa, waxa u baahan tahay anaa hadda ku dhahay you control yourself, control yourself. Waxaa ku samayn kartaa inaad marka psychology-gaaga fahanto, mental resource-ka, mental process-ka kaliya inaad fahanto, iyo behavior-kaaga, labada option waa inaad fahanto. Markaad fahanto oo baratana aad ficil u bedasho, markaad fahanto barato waan qorsheynaynaa, kadib execute, waan ficil waan joogteynaynaa. Markaynu through repetition aynu u joogteyno ayaana aaminaadeena scale noqonaysaa, aaminaadeena markaas ayay recharge, because of laba aaminaad caqligaaga kuma jiri karto. Aaminaada hore deactivate bay noqonaysaa, waa ka takhalusaysa. A new belief ayaa wuxuu noqonaya activate oo shaqeynayo. Beliefkaasna waa aaminaad la mid suuqu saxdi runtii saxdi ahaa waaye oo suuqu la socday. So haddii aad losgarayso ma xanaaqaysi, neutral aa tahay. You know, filooyinka mid waxaa jira plus iyo minus, haddii la isku taabto waa maasa ka kacda. Adiga markaa plus tahay suuqun uu minus yahay, markastoo interaction aad samayso dha maa shoog kacay, shoogkaas adiga waa shucuurtaadi ayuu dhaawac u yahay, naxdin emotional shock ayaa la yiraa, ama psychological damage. Psychological damage waxa waaye wax kastoo adiga cabsi kugu abuuri kara. So aaminaadaada oo dhash maasaka adoo dib u soo garaaci wadnaha dhidid naxdin adoo trade fursad kale ma qaadanaysa, suuq waa ka cabsanaysa, waxay ka cabsanaysa ba haddana samaynaysa akhlaaqiyaadkii heer waxa gaar suuqa isku dhiibto, wuxuu doonaa inuu sameeyo intaad ku dhufato shaashada ka kacdo carafto gaado, wuxuu doon waxa ma nolol ba ilaah kugu dhaash, waxa ma yaabta adiga halka u timid inaad kana jaxdo, waxaan aad fahamto sida saxda u barato. So haddaba labadaa fiilo, marka fiilo kale waxaa ku jirta neutral oo dab lahayn, dab ma kiciso, dab ma leh. Fiiladaas rabnaa marka inay noqono annaga. So sidee fiiladaa ku noqon kartaa? Waxaa ku noqon kartaa inaad suuqa wuxuu sameynayo aad attachment dhan siinin oo aad kasoo qaado neutral. The market is always neutral, the market is always right. Why? Because suuqa markasta asaa kaa saxan. If you lose, you lose. You don't have to judge, you don't have to rationalize, you don't have to justify, just you have to accept. Muhimadu waa inta un, you have to accept the loss. Muhimadu waa inta walaal. Marka aan aqbalo suuqu runtiisa oo ah anything can happen, oo wax kastaa dhici karo, loss igu yimaado, and then reactive ma noqonaayo, yani response ayaan xaaladeedu tahay, inaan response sameeyo, trade ka evaluate ku sameeyo, screenshot ka qaado, qor dharac geliyo, maanta 1% loss dhac. Aniga hal waxaan ogahay, suuqan waxaa ogahay lot size-kayga ku galayo, take profit-kayga iyo risk management, iyo percentage-ka aan risk karina, wax kale oo ka baxsan, iyo rules-ka aan ku qaadanayo trade-ka, set-up-ka aan qaadanayo, kaliya ogahay waxa kale uu samayn doona aniga, inaan ogaado iyo inaan muhiimadeeda maaha. Wax kasta inuu kugu soo celinayo si wax u maqashaa adiga macnaha.
marka xirfadahaas u baahan tahay psychology-ga u baahan tahay waa xirfado cusub aad u baranaysa sida ula falgal suuqa ula qabsan lahayd adiga. مهمتي واضحة. You have to suit the condition. مهمتي واضحة. لقب سيجا ورحالة تناتمي. ورمحل يمشي إلا قال أي شكل على الكتورة. ورمشن إنها هدي جرتو خسارة دي خسارة هي وأنا السوق. ده أوكي واحد بلي لك سوق قال. تيك الهدي أتك أرد بحسن ده خسارة هدي سدوش عمرك استلا. You will be in pain. وليبر ديساستر اد حن فاينانشال اند ايموشنال ديساستر يا لو يخان دقال اهان اي شعور اهان تكم تاكم باون نقنسا لكن مركي سوق سيدو يهي عن لسويت كريو ولا سوف القرار دو ورسوق ومحاتها خسارة وان لي اوكي هيي اه مركز تسحا هيي مو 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 بهنا وقت واحد هيي محا مساسا هيي هدي عننا سيدو درق يسويت مركز sing ayaa noqonaysa suuqu runtiisi iyo caqligaaga runtiisa hadday isla falgalaan that's it maasa ma kacayso you will be more open marka open ayaa u tahay experience ayaa markaas tahay fursadda markaa ma kala labeynaysa fursad baa arkaysa dhacwo qaadanaysa loss hayaa mid kale arkaysa dhacwo qaadanaysa profit mid kale arkaysa dhacwo qaadanaysa dhac long term marka fiirso consistency waa sida waa caadi you break through marka here marka eg you didn't break through technically technical ahaan breakthrough ma sameen because technical ka anaga waxaanu lagu talay waa maxay probability waa technical waxaanu what's likely gonna happen waxa u badan inay dhacdo laakiin ma wax boqolka boqol baa inay ka dhacdo sida anagu u aaminsanahay waa ma ay Soomaalidu badi u aaminsiin waa khald technical ka wax waa series of trades in a perspective leedahay series of trades kaas kadibna boqolkiiba qaar baa lixdan shan qaar baa toddobaatan profit ah profitable ah kadib aad joogtayso series of tradeska markii labaatan trade aad dib marka u milicsato okay adaa good percentage show waa inaad taas wax xaqiiqsan laakiin trade by trade basis technical kuma sheegi karo yen waxba yen dhalinyarada marin habaabin walaal yaa dhalinyarada meesha mustaqbal kale waa inaad runtu sheego marka trade kana u jeedo flag ah cid hubi karta male kay ku dhaha anaa huba anaa huba inta il barta ku dhufato ka ka carash waa been u kwaalaya anu buro waa inuu kugu saayidayo maskax fulo kugu rido kwaalo akoo galan trade kaas ati cid hubta ma anay ma huba war adduunka inta isku yimaadaan waxa khubara ah ma hubaan hubaanti la'aantaas ayaa anayna badbaadisa marka وانت الان تسمعك كفكرز ما حاسمه زاد ريسك قاعد ماني ماليش بتجاك يس اونلاين اي يجين سوق ما بسوق اي سبرو هذيك قد ايو مات بقى سوق انا دار بتسيب قول له انا دوغو سلقارتولا وانا النفط هذا حكميس سيو لي وهذه معجزه قرا الله يعطور بحا سيدنا سكور يو قوات كان سات markaas aan waad markaas psychology-ga fahmay ayaa xurriyad iyo shiis marka discipline aan sameystay aan raacay discipline-kayga aan hagaajiyay aan raacay plan-kayga discipline aan ahaan u raacay ba xurriyad hela that's why because it is waa inaa barato sida adiga mental freedom ka u yeelay maaha technical freedom maaha money freedom waxa anaga fiiri marka ugu horeyso training wuxuu ku leeyahay waa financial freedom good muhimu okay muhammad oo waxa anaga soo jiitay dadka na soo jiitay bom okay waxa ku dhayaan for financial freedom ay ku leeyin suma hadana maxay ku dhayaan markii financial freedom laga tago time freedom okay hadda ka war hadii mental freedom jirin labada ka kacay noqonayaan ma gaarisid ma gaari kartid wallaahi nada gaarin oo billaahi gaarin anaa ku dhaaf wallaahi nada gaarin ma ma gaari kartaa hadii mental freedom uu jiro mental freedom marka waa maxay aaminaad waa aqli aanan xarbi ku jirin waa mental freedom aqli aan dagaalamin aqli aan stress lahayn aqli aanan cabsanayn aqli aan walbahaarayn aqli aan kadeedmin
عقلي أن والن، عقلي أن دكفارسنين، عقلي أن على علن، عقلي جاس واي mental freedom كاس واي هتسيكو إماتي أمينات صح ده بعقلي أكو جرتها عقلي أن رجال يخيالي يتعدى تعود واجب مثلا لكن تقول بقى أرضي جروب كجرتها بقى تريد كمرك أرضي أكل سوني بس يا مرك قاعد واحد ده أوكي تريد قروح بضواعي لكن واحد عمل من نقع واحد نخ واحد نقول ده واو ودي قاعد جروب كم وقعدت بقى بيجي واحد مستوى أنت عن سوقي اسكجلو ريتشينجري إلى هو يبقى أد إلى هو يبقى أد عندها بكرة زعل واحد واحد مستوى وحسوسنا والصور المرة يو نو ومرك السوق اسكجلو يو نو مركي كلاريتي هو ما عجيب وحاجة عادين اسم مركة تقع وحاجة سوء اسم مركة تقع مركة سيد أبيض برطي فحاجة سيد هاي وحاجة كدب بحيقة هدي على سمين على فعل سمين دي أنا إيه إيه فيري قيمة وحاجة كفوركاست جري إيه قيمة وحاجة كفوركاست جري ستي وأوكي استراتيجية ده محيش يجي سال لوغ المكلي ما ذو حاجة اللي يتغو ست كوا فوركاست جري سو أدو إنا سكسو فايدستو لو بطم فلاقة مهمة ديس ولو بطم إنو سيو marka maxaa waa inaan ka sugo ka war marka forecast gareeyay san oo yani loogeygi sida arabe la isma forecast la iska socday marka waxaan isticmaalaa waxa loo yaqaan forecast gare marka looga hadii la jiro continuation in si raac laakiin sida forecast gare lama sameeyo soo ma scenario kuwaad ma la sameeyo soo qiimihi iska dhaqaaq tii waxa ma sameeynaay kasoo qaadba qiimihi haddana mubu aadan meeshii uu iska la laabtay iska la cabaar buu rarabtay hadhowd meesheedii ii tagay inta uu rarafanaya inta waxba ma sameyn maxaa sameeyaani waan filiya lama gaarsato waxba ma sameynayo kontrol lagu sheego intaad waxba ma sameynaya kaala adii suuqu inta gacanta qabatay geli ima geli kartid laakiin hadda akhlaaq lahayn wax waay meelaha la ciirsinaysa marka aragta kaamal guduudan ah soo raac hadduu kuulaad asl hadana ah soo raac marka meelaha marka waa suuq isku dhibto waxaa raadinaysaa garanayn kadib maxaa dhacaya waxaa la yidhi qoom ilaahay ma bedelina idinka ayuu isbedelaan mooye hadaa aduu isbedelin sidee marka ducada see ku imaan because you don't have the mental freedom just wishing in wax ku hagaagaan soo maxaa waaye khamaar baa dheesh shulishal kudhufo tobanlo deg kutuur khalad marka khalad marka wala environment iyo waxa baahan inaan sameyno qaynuunkeena qaynuunkeena waa maxay riski deen risk management qaynuun u leeyahay 1% aniga bima shakiga aqligeyga marnaba kuma soo dhici karto boqolkiiba hal akunkeyga inaan risk garay habarteeda ka tahay aniga braada adig ku taal aniga xili iimaan wax haba ma in kasta aan waayay ku sheegay ruulba yani isticmaalaya maalintii aan 1% khilaaf un trade a 1% badan ku galo aminaateedu waxa waa waxa ka cadan laakiin hadda aminaateeda ay diiso ma yeel karo de kunna muslim kunna galo halkan layga soo fadhiisto oo layu qasba xataa ma yeel karo si kasto isu diir bilisan libax ba ta technical ku taqaanado oo ma yeel karo tani aga hanisa aminaata sanis uncertain waxa aniga uncertain trading waa uncertain marka trading environment walaal waxa ku badbaadi karta inta rule inta sameyso rules ka sameyso waxa waa kuwa warqad waa rules keen waa raacina ma dhici karto inaan khilaaf kadibna aad u hoggaansanto bur adka maaduba adka wa ma adka way fududa laakiin waa khalis isbira so you have to akhlaaqiyaadka discipline ku waa discipline ku waa discipline ku waxaadan u baahneen intaad inta qortay aad kadib aad qorto waxaad u baahan tahay kadib waxa aad u baahan tahay aad qorsho u samayso tiri saddexda upload ama labada upload ama afarta upload ama shanta upload ayaa waxa u baahana marka ku sameynaya kadib aad maariyo masriisdo kadib sidaa u samayso samayso jirkaagi wuu la qabsanayaa because jirkan waa sarfa wuxuu adig ku yahay sarfant aqligan adig ku yahay adeeg aqligan maaha inaad u adeeg eeg fiiri naftaada jirkaaga maskaxdaada
كل إلهي وحي كوسي أديك إني كو أديكان أسا ما رفقت أديك كو أديكان بدي سو لكن جيركا هاي مركو نقضك ورا مصدر كي وكلية هاي بريج ميكسو اسكسي أكتر من أروت وكلية هاي جيركي ما أدوك حكومة عقلك مركو كلية هاي influence مركز تبعه ودبات سو هو ان ديسبلين مهمته ما هي جيركا غير هذا وريا استاك انا ادوك حكومه وح اخري سو حكي معصو فوركاست سمي فريسو فوركاست وين جيركا صار جورنا نسمي رولز كرا رولز كرا بس سو جيركا كده بفهم نقول انا كومفورت زون كنت بكسر بحر That's it. That's why هو على تمام تقف إنه كومفورت زون كسر بحر قرشياش يسرعوا وهابين كسيحوا وحيابها استمان وصمي اوكي it's very hard اوكي مركا ولا ليال انت هس ايام كتو جنايا خوب انا فهمتين مهمة سوق او perception perception كا عرقتدا هذا انا بدشوا عرقتدا انا ديقا لفسنتا نهونتا دي شيك اما يقولنا عم يقولش على هذا انك دي تعال لكن سوقا بلو ملأ دماد ملأ اوه waxa ay aqliyada ka samaysato marka gashay ku bilaabatay marka xirtay ku dhamaatay inta ku jiri karta aday ku taala hadana xirin so marka suuqa noolaliyaal fiiriya bani mishee wallahi bani mishee cid kale wallahi sida uu maleynaysan unlimited inuu jirto unlimited profit ay hadana u jirtaa unlimited loss the more you risk the more you lose hadda risk badan qaato profit kaliya ka fikiray trading marka waa hadda macnaheedu tahay in si wax waay trade walba aad qaadato wixii yani inay mid qana faa'iido badan ku siiso dhac haddana khasaare badan inay ku keento waa dhac marka wadaas waa inaad riskiga isticmaashaan oo soo dadka bin aadan marka dibaatada ay soo maxay price ku soo socdo waa taqaan suma qiimaha price ku waxa waaye saan marka waxa saa uusan sameynayo qofkii waxyaabahan ayuu u fududan qofkii inuu iska galgalo wax isu sabarmaan so haddii aadan wax structure ama qaab ah ama wada lahayn yani rules markasta waxa arkaysa meelahan adoo iska dhex dabaalan lahayn inuu kugu dhacdo lacagtaada gubto marka mararka qaar haddii waxa arkays maanta dhan aad fiiriso mararka qaar waxa ku leedahay bal maanta kaliya plan ka khilaaf ok riskiga khilaaf qorshaha khilaaf rules ka khilaaf alo dalo waxa saado trade alo shalays alla maxay ugu wada bal ma iska soo trade kay set up kay because of wa belief khaldana ku jiro marka ka waran anoo in structure nalo sameen jiray anoo nalo maamul jiray anoo aaminada khaldan ku jiray markii nala keenay suuqan oo yahay سوق حريدة أوكي سوق حريدة سيدة فائدة بدا وجر تحت تنح خسارة بدا وجر تحت كور إلا ينكو داش سو محالة إيماني لما تكو حواي حريدة حتى ما كان قدو أنا حتى سلف سمي سلف كنترول لأيما وحكمي ورولي سمي رولي قع وحناقص حالة إيقا تق رولي سمحوية ويحي سمع أنا بابا اللي يصور لكي سو مربتي sidii ayaa u baahan tahay walaal inaad laakiin sifir samayso u baahan reward system samayso oo sidii waagu horeba design manarka loo baahnaa marka aad samayso sida isku mahadnaq jirtay oo sidii lagu abaalmarin jiray adeen naftaada u abaalmarin hadda reward system samee cashar baan uga soo hadli doonaa and haddii punishment-igi wuxuu kugu noqon karaa suuqan asiga ciqaab kugu filan anigu ma dhaas ciqaab haddii maanta aad qorshahaaga khilaafto ku cadibaya that's why ana ardayda markay imaadaan oo physical pain emotional pain fair emotional pain markay imaadaan waan fahmaa in suuqu soo cadibay because of markay aad diiddo inaad runta aqbasho suuqan asaa xanuun kugu filan ani hadda anaa ku dhahay ord waxaan ku sheegay inuu mudoy ord suuq aad ku soo ord ordte qanchu ku soo karnaa u ka qaadan lacagtaada waa khasaarisa oo goysa marka asaa xanuun kugu filan laakiin hadda waxaa u baahan walaalayaal mental framework inaan sameyno inaynu iska ilaalino khasaaraha waxaynu wax xakamayn psychological damage ku inaan iska ilaalino wax cabsidan badan inaan lagu helo anaga ku doona anaga waa haddii wixii ku celiso ku celiso ku celiso okay horta cabsidu halkee ka tagay
cabsidu waxay ka imaataa aaminaad aad ka aaminsanayd environmental condition, yacni marxaladda environment kadib aad ka aaminsanayd, kadibna ay kugu sababi karto aaminaadaas inaad dareento physical or emotional matqana emotional pain, maxaa kamid stress, anxiety, confusion, betrayal, waxyaabaha kullu waa waxa lagu dareemo shucuurta negative, stresska oo kale, xanuunka, yani anxiety markasta cabsi uu qofku arko walaac buu dareemaa. Okay, isla socdaan waa reactive and disappointment. Inna waa maxay suuq aad ka rajaynaysa ka warran 100% kugu kala firiya hadda wadna xanuun kadi disappointment wata betrayal, waa betrayal suuq uu khayaano adduuna xanaaqo argoos. Maanta adi maxaa sameyn lahaa qof intuu meel kugu balamay ku shaqoolay hanka argoosan lahayde wuu khiyaano waa, laakiin suuqa kama argoosan kartid. I'm very sorry qof hadduu ahaan lahaa oo ayaa meelahaas u geli lahayn, laakiin suuqa kama argoosan karto. I'm very sorry. Marka waa dantaada waxa waa inaad kartid guuxaaga haka dheereen baa maqli jira. Walaalayaal, emotional condition-kaas ayaa jira, wuxuuna ka imaaday unfulfilled expectation, rajo aan lagu fulin. Rajadaadu maxay ahayd 100% ma la fulin, soo stress aa imaan lahaa. Rajadaadu maxay ahayd inaad badinaysid taajir aad noqonayso, laguma fulin. Maxaa imaanaya betrayal aa imaanaya, disappointment aa imaanaya. Markasto unfulfilled expectation-kaaga hadduu trading ka ahaa okay, neutral uusan ahayn oo iska ahaa, let's say 100%, and lama fulin suuqa de asaga siduu rabu sameeya runa ka jirta suuqa, wax kasta dhacay, wax kasta dhici kara. So wax kasta dhici kara adiga markuu ku filo, markay wax kasta dhici kareen ay waxay dhacaan, waxa imaanaysa unfulfilled expectation. Waan xanuun xaqiiqtay maanta, waxaa rajaynaysay markii lagu fulin waayo waa dareemaya maanta qof dadku isku nacaanbo. Marka adana suuqa ma ku nacaysa, dad badan oo cagsa dhalinyaro Soomaaliyeed oo jaanis labaad suuqa aan siin oo cararay because of unfulfilled expectation, waa carareen. Forex maanta laguma shaqaad qaadi karo bataata, ruuxa kuley gato waxaan arkaya gawaari gatay dantooday karteen oo ardada hadda iisoo dura, mid wuxuu gatay probox, mid wuxuu gatay bajaaj, waa shaqaysanaynaa dheenagood inkaar allah kulida wax because expectation kooda meel la kulmay. I feel it. Kwaan waxa ina baraa waa maxay marka ii imaada expectation saxda inaad yeelataan dad ana hadaf kale mali dan kale kumali ortoqomo miyaatiin war qofka idii roon iyo qofka idii darma kala taqaanin miya wadmaa dantiina fiirsataan qofka idii roon runtuu idii sheegaya uu ku dhisaya waxba ku tusaya. Dan kale marka waxaan iska deyno waxaaba walaalya qorshaha awood uu leeyahy inaan kala hadlo hadda kahor baan waxaan bilaabay in waakan waa hayaa bugan to-do listiga already maanta maxaa qabanaya maanta okay, ardaydana waqti la qaato weekend forecast sameeyo jimicsiga akhriskii idinka xataa cashra in duubo maanta waa advanced self review aan sameeyo iyo xoogaa yar waxbarasho video aan anugu daawadaa jira kursooyin yaryar. So kulli waa ay qorayeen sababta waxa habeenka markaa seexanaa qortaa to-do list waa buug yara u samaysta buugaagta waxa u samaysan kartaan sign line-ka oo yadiidiska seminaarada lagu galo oo samaysta dersin baa iyaala actually mid dersin baa iyaala mid waxaa u samaystaa to-do listiga midna waxaa u samaystaa forecastingkayga marka aan sameyna because forecasting waxaa jecel lacagteeda inaan caadi u qoro kadibna aan xareeyo waa si iigu hol fududaato ayadan waata. Laba buug kale jira, mid waa waxaan isticmaalaa affirmationska, mid kale waxaan isticmaalaa gratitude journal waaye oo aan aniga mahadnaqa iyo waxyaabaha muhiimka ku qorta, midna waa daily goalsko waa saxaa maalintii hadafkaaga si aad u samayso. Ticking off-kaas waa muhiim marka wixii saxaysa in a sense of completion oo wixii inaad dhamaysay positive fiican baad ka helaysaa inaa wixii marka plank walaale muhiimadda uu leeyahay waxa waaye haddii aan idi sheego hadda kahor
horta waa qorqori jiray, laakiin had kahor baan meel baan degnaa. Meesha aan degnaa suuliga marka baa xirmay, ma ogi reerihii miyaa saabuun ku tuuray dono suuliga marka, laakiin wuu falaash maya xoogaa, laakiin waa dareemayaa biyihii xoogaa ma degayaan. So I feel like culays ka jira suuliga. So maalin kasta marka caqligeed waxaa geliya Jalmaarko suuqa aad suuligan farsamee u keen in sameeya si loo hagaajiyo. So markasta caqligeeda ku qaada waa ilaawa, caqliga ku qaada maalin dambe waxaa gaaray bil inay u gaado waxaas. Marka awoodda qorista marka idin sheega walaal, marka dahay plan samee, financial plan, goal plan waa muhiim walaalayaal. Wallaahi waa qisa daba been mishi. Waxaa dhacday markay bil ugu gaadhay waxa aqliyadaada ku wato ogow, sida maanta hebel oo ku yiri heblaayo ku tiri soo wax ayaa intaas ka tiraa ilowday oo kale, baa waxay u ilaawisa hadafkaagi. Dad badan maalinta kale hadaf ma kuu qoran, inuu qoran lakin aqliga ku haysto aqliga dhac, aqliga waxa lagu haysto la ilaawa. Bas aqligan lagu ilaahay uma talagelin consciously, conscious mindka markasta ilaahay uma talagelin in procedure waayo, memoriga ma leh, memoriga ma leh in maanta dhan because 5% ee shaqaysayada dhan baa lagu leeyahy just decision making kaas iyo muhiimadaas un waay. So haddii markasta aad dhahayso hadafkaygii caqligan ku haysta oo ma qoracay barada, waa dhiban tahay xaqiiqdii. Oo qorshaha waa muhiim inaad dejiso. So habeenkii markaa seexaaba ilaa amarkii marka buug yar wallahi waa kanaa halkan yaala arkay buug yar marka waxaa jira aan jeebka jir baan intaa soo qabta waxaa qoray fal to do list tri suuqa aad qof soo kaxee, and then waxa kale oo markaa maalinlahayga baan sii qortay. So waxa igu dhacday xoogaa waa iska seexday subaxdii ayaa soo kacay miisku yaala buug waa furay, maanta to do list maxaa leh allah ofra ilaahay amarka markaa saa u furay waan akhrinaya. Maanta suuqa aad qof soo kaxee suuliga hagaajiya baa hal mar fikrad waxay kusoo dhacday, niyo qof maxaaba soo kaxeene ya qof maxaa soo qof $10 ama $40 ka qaato maanta dhan waxaan hagaajiyay. Ma intaad aado pump soo gato, pump maxaa la baalka musqusha gudu lagu dhaho, ma soo gato iyo gloves soo gato adiga hagaajiso. Meeshii baa aaday gloves-yadii iyo pumpkii $4 ayaga baxday, ma soo qaatay musqushi waa imi laba jeer markaa gigi kusii mis wax baa ku taagnaa musqushi waa israacay. Tan meel baa markaa soo fadhista waxaa yidhi fikradan obal oo pumpka kuguma jirine maxaa keenay fikradan pumpka inaad soo gadatid oo maba kugu jirin, nin baa kugu boran garsa inaad soo gato $40 siiso ama $10 adhooda fahm. Awooddu waxay ka imaato qorshaha. Habeenkii markaan seexanaya inaan qorsheeyo bay ka imaatay, fikradda waxay ka imaatay inaan qorsheeyo aan sameyo. Marka walaal maanta haddii wax kaa kala daadsanay aamin aniga been kuma sheego qorshe la-aanta. Maanta haddaad arkay dib inaad u guranayso oo jimicsiga joogteynaynin oo caadooyinkaa wanaagsanaad joogteen, wallaahi aamin waa qorshe la-aanta. Qorshaha markii aad weliba habeenkii markaad sii seexanaysid subconsciously qorshahaagu is hagaajinaya, xasuus memory ayuu, because markaa wixii qorto waa physicalba wuxuu noqonayaa wax odbuya ma aragtay, because caqligaagan ilaahay wuxuu ugu talagalay energy waaye ma buuxso waayo fiir ilaa yaraantaad wax ku baranaysay. Maanta qolkan waa aragtay alaabtu buuxinaysaa, haddaa miis dhigay, shaashad weyn dhigay, armaajo dhigay, sabuurad dhigay, qolkii aan tusaale fadhi soo dhigay wuu buuxay because space-ka wuu buuxsamaya. Mental environment-iga space-kas ma buuxsamo because waa energy. Marka energy-ga haddii aad intaas soo saarto wixii aad u baahneyd caqliga ku jiray aad banaanka keento physically noqonaya. Haddii wixii physical noqda saa u fiiriso thought ayuu dhaliya, wuxuu dhal fikrad buu dhaliya. Wixii marka nin aan jeclaa quote-kas wuxuu ku yiri thought wixii ahaa ideas are like a slippery fish, wixii fikradaha waa sida wixii u simbiriray xataa sida yani kaluunka, kaluunka badda isla marka farar ku kaa leeyahay you have to catch. Wuxuu leeyahay marka waxa waa inaad ku qabato qalin caaradiis si kaaga fakan fikrad. Waa cajiib xaqiiqdii quote-kaas.
أتبان أن شعره مركز دوك الولاء ولا يقول شو المهم أدي تجاري أنا بينكم مشي just plan financial plan كأنت تسو you know you plan you plan it takes أو حب واحد كان يلا وذا قرش بيني مشي وذا قرش بس بركوي ما تي فهمك عني يقبسط مالتا كدب أيام بالعب إنا just that first أنا بينكم مكسيس حال تدو لستيجي واكل وقرية محاول بها نسمع تكلا يكو كابد بعدين سوا محاي نويس كبضان قيلا بضان بكاد تريسا يعني مالتي waxaan qabanaysaa habeenka si diyaarsato adoo diyaarsan oo shaqada gelisi qof hooshaada kaaga mashquulin dad iska ka raacin dad buuq baadsmeen hooshaada markaad dhamaysato kadib waxay jirta marka inaad procedureka la samaysato rewards maalintii haddii aad hadafkaaga samayso maxaa samaysa ayn different hal fiil baa iskaga tuurtaa maanta lana daa wax daawanay wax qabanay wax qabanay relax ayaa samayay hal fiil dhaa ma familkaaga waqti la soo qaataa that's it marka that's joogteynta sayawla marka hormarku gaarsiin si aamin marka that's the power of the pen awoodda qalinkan waa mid ah qalinku ogaada waana laga hor abuuray wixii ugu horreeyay la abuur qalinku waa maantadan inta waxaan ku hadlay ma hor qalin baa qoray ilaahayga ayuu ku abuuray hadduu wax qoray adigana waxa u diidana wax qorta ma garan karo wax qor qorshayso aqliga saas ku shaqeeya kasoo saar hadafkaaga aad rabto qorbal tijaabi qor oo subax kasta hadafkaaga akhri saasa qor yisi aan fikrado ba ku imaanay hadafkaaga ku fududeynay wax iskuu ka xilmi waayaabsa dhood mucjiso maxaa khaldan maxaa khaldan ilaa ilaahay baa sidaa kuu abuur kuugu talagalaa saa raacdo laakiin ma fahasina haddaan ku fahasina raac procedureka you have to plan your day that's it haddii kale waa lagaa xadaa waqtigaaga halka hub halka dhaqaale haysano waqti hadii sida saxda aan u qorsheyno ku dhamaad in kan hibla in kan hibl in kan shu shu ya ah ma la raax ku beerta rasmala yaan hal ficilu hadafkaaga ma la sameen hadafkaaga weyn ku geyn la ma la sameen just dad kala u shaqays dad kala ficilkaaga dad energygaas dad kala you have sida taleefankaaga aad dab la'aanta ugu diidantiin anuu ma garan karo idinkana waxa dab la'aanta isku dhigtaan taleefanka maanta hadda aragto inuu jaajar baa kula urtisa adigana recharge ma sameynaysid recharge waa maxay inaad wax akhrisanaysid inaad meel saxmad fiican joogtid inaad jawi macaan qaadatid that's recharge dadkan wey energigaaga kaa khasaarinaya buuqu kugu furayan as a matter of fact waxay ku hadlayaan wax dantaada ma aha wax u badan tahay wax aad dantaada ahayn xan iyo xumaan iyo wareer caqligaaga sida saxda kugaasha wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu waa idin jeclaa dhammaantiin خير إذا رجينا يا الله على شرفه باي باي